madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilicii uu ku wehelinayo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti Corneil Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale iyo safiirka u fadhiya Soomaaliland dalka Jabuuti ayaa si wadajir ah u gaaray deegaanka lagu hayaayo iyagoona halkaasi u kuur galay xaaladda rasmiga ah ay ku sugan yihiin bulshada kala duwan ee deegaankaasi lagu hayaa. Waxaana madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo taliyaha ilaalada iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti ay fagaaro kala hadleen bulshada lagu hayaa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilicii uga mahadnaqay gudahan xukuumadda Jabuuti oo horkacayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Jabuuti, gaar ahaana ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, iyagoona uga mahadnaqay siday ugu suurtageliyeen markii uu ka go'ay adeega isgaarsiinta deegaamada lagu haya deegaamada gobolka Salal iyo weliba isku socodka gaadiidka iyo bulshaduba. Waxaana dowladda Jabuuti markiiba u soo dirtay ciidamada cirka ee dalka Jabuuti oo ku gaashaaman diyaaradaha helikopterka oo dul heehabayay gobollada mashaqadaasi ka dhacday, islamarkaana gurmad la xaadlay bartaasi ka gaarsiiyey, sidoo kalena safarka u suurtageliyay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland. Waxaana hadalladii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilicii ka mid ahaa: maanta la soo gaarsiiyey dhowr maalmood oo runtii saddex ayaamood oo walwalku nagu fara badnaa oo war idinka weynay oo isgaarsiintii de masiibada dhacday idinka goysay dirta ilaahayna soo gaarsiiyey horta mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa walaalaheena Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo noo suuro geliyey inaan soo gaadhno maanta oo aan aragno indhaha ku aragno dhibto intay leegtahay iyo taliyihiisa maartay ilaalada Maxamed Jaamac oo runtii ilaa labada habeen ee u dambeysay aan isna ka seexan kana wada xiriirinay runtii hawshan aad u soo fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa walaalaheena Jabuuti. Waa intay dadka inooga jiraan weeyaan. Waxay maanta noqotay sida aynu sheegay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha weeyaan Cabdiraxmaan iyo qaxootiga, ilaa maalintii hawshan dhacday maana fadhiisan habeen dhaar shir baa lagu jiray. Dhibta iyo culayskii saadaashu haydna sida la sheegay ilaahay wuu noo fudeeyey, laakiinse haddana halka ugu adag ee ku dhacday waa degmadii Luqaya ku dhacday. Hadday tahay galbeed iga xigtay, hadday barin iga xigto, ilaahay dhu kale biyo ayuu riday. Biyihii baa dee ilaa maanta oogadii aad ogeydeen inay maanta idin dhaanto ee xooluhu noolaayeen waxaa dilay biyo iyo qawa xoolo ka dilay. Maanta xoolana nooma noola, beeraray nooma noola, dee aqalana waa arkaynaa gebigoodaba aqalana waynu arkaynaa iyo maanta dhibaatay ugu dhacday. Marka runtii waxaad ogaataanun ila intaaba laydin maqraa haydii mihoy soo wada dhaqaaqeen saaka intuu dambeysay waxaa la xilay laydin qaban karo intii bilaaran qaban karo. Ilaahay baa wax baahida inta badan daboola, sidaa suldaanku sheeganaya in mar walba la ducaysto ilaahay loo dhawaadan waa mid waajib nagu ah, laakiin intii bilaaran qaban karo waxay la diyaar nahay in laydin qabto. Oo maanta hadday tahay agab iyo hadday cunto tahay iyo wixii dhibaatay soo gaadhay intii laynaga dabaartay laynaga dabooli karo waa ballacad baa idin qaadaynaa, waa lagu soo socdaa insha allah. Hadday tahay aqalada wixii laga qaban karo iyo hadday tahay hugo iyo maartay cuntada iyo dawada dhakhtarada waa inu soo gaadhay, way soo daba socdaa. Runtii caafimaadku aad iyo aad buu waa meesha noogu runtii noogu roon. Waxaa kasoo howlgalay halkani hay-adda welfare oo la shaqeyn jirtay wasaaradda caafimaadka oo isku dhan marka waxaan ku samirtaan nagula sugtaan mar haddaan nagu maanta indhaha ku aragnay intii oo intii caasoomaato intii cagtu buka calooshaa buka soomaato hala waxaan kaa soo marnay baroorta inaan waxaan aragno aragina. Geesta kale, taliyaha ilaalada madaxtooyada Jabuuti Corneil Maxamed Jaamac oo ku hadlaya afkiisa iyo weliba afka madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka hadlay siday uga naxeen dhibaatada mashaqada ay soo gaadhay dadka walaalahooda ee dega gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Waxaana halkaasi taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyadu tacsi uga diray eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday roobabkii watay duufaanada. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: degmada lagu hayo xukunto
ee dhibaatada soo gaadhay dhimasho iyo wixii dhintana ilaahay inuu naxariisto, wixii dhaawacana waxa weeyaan ilaahay inuu shaafiyo. intaasi waxa weeyaan waa fariintii madaxweynaha oo aad isagoo u murugoonaya. dhibta meesha jirtayna waxay ahayd war isgaarsii laanta. waxaan filayaa sabtidii kowdii duhurnimo ilaa 12-kii barkii inay ku beegnayd masiibad halkan. waan dee waxa weeyaan runtan war weynay waxa weeyaan naxdin xoog leh ayaa nagu dhacday. maantase waxaa ilaahay shukrigiisa ah innikii oo caafimaad qaba alxamdulilaah. dunya waa la helaa laakiin waxa weeyaan dee nafta lama helo. dunyada waan helaynaa laakiinse haddii maanta caafimaad qabtiin alxamdulilaah rabbil caalamiin. masiix haddeed haa saddexdaa hameen walwal baan ku jirnay hargeysa joog, boorama joog, jabuuti joog. waxa weeyaan suldaanka boorama isagoo joogay la soo hadlo yidhi waxa weeyaan meeshaasi waxa weeyaan xaaladeedu warkeyga lama hayo. madaxweyne ku-xigeenkii anigu lama hamin masiix xalay hameen hore midna alxamdulilaah rabbil caalamiin. waxa weeyaan war la helaa talo la helaa maantase waxa weeyaan wixii kale ee gurmada hadduu hargeysa nooga yimaada hadduu jabuuti nooga yimaadaba waxa weeyaan wuuni iman doonaa. haa wuuni imani kol haddii aan ka badbaadnina waxa weeyaan masiibadii xooggeyga la sheegayey inuu intani cududiisa ka weyn tahay. ilaahay baa fadiilada rabadaanka magaranaysa ayay haa inagu qabso alxamdulilah rabbil caalamiin. aniguna waxa weeyaan haddana waxaan aada uga tacsidaynayaa dhammaan dadka masiibadaasi ay ku dhintay wixii ku dhaawacmayna ilaahay ha ka shaafiyo. inkastoo iyagana ogeyn degmooyinkii kale ee bari naga xigay qolka laga bilaabo cabdigeedii aday tacawar ceelsheeq ceel la helay intaan weli war lagama qabaan umalinaya. cumar shaafi, telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.